dadweynaha ku ganacsada suuqa gobolnimada ee magaalada Hargeysa oo telefishanka Star ku urgalay si uu xugo ogaado xaaladooda nololeed ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen in aanay jirin meel uu dabdamisku ka soo galo hadii ay halkaasii ka dhalato khatarta dabku sidoo kalena waxay sheegeen in ay halkaasii fariistaan biyaha roobku oo ay sabab u noqotay deyr halkaasii laga dhisay arintaasi oo ay sheegeen in ay caqabad ku tahay helitaanka nolol maalmeedkooda waxay fariin u direen xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland oo ay ugu baaqeen in ay arintoodaasi wax ka qabato waxayna fariin u direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi hadlaya waad aragteen oo TV baad ka soo qaadeen sida loogu xiray biyaha guriyaha markii aanu niri biyaha naga fura aqaladii ku sii jeeday dawlad baa la guriyahan dawlad baa lacagta naga qaada maadaama ay naga qaada dawladu lacagta iyo hantidii dawladda yihiin xaq iyo xuquuq waxaan u leenahay inaanu helo meel ay biyaha soo noodhaafaan waa saddex sekadood oo istaba yaala xagga biyaha u shubayeen waa xagga soo wad arkaysaan waana soo eegteen markii aanu niri biyaha naga fura waxay yiraahdeen haddii lacagta iska bixinaysaana bixi hadii kale wax aanu idinka furayna ma jirtee saas aanu idinku dhababnay suuqu wuxuu u baahan yahay hangar uun dhisa maaha kuwii horey bisaduu galeen kuwii dambaa laga yaacay kuwana laga tagay oo laga cararay suuqaadi aan waxaan arko meel la baabiyey hadday dad isleeyihiin waxbaad qabateen xaqiiqa markaan ku aragno waa dad la baabiyey waan u sheegnay kun jeer baan warhangarradii horey bisaduu galeen kuwan kada dadkii laamidii bay fadhiyaan hangaradii way baabeen oo cid kuma jirto aqaladii biyihii baa lagu xiray meel baa qof laga dumiyaa meel kale la siiyaa meesha dulmiga hareeyay dawladda ilaa madaxweynana dhaho aan la soo gaaro gobolnimada way baabado dulmi baa hareeyay la soo gaaro sidan waxaan ku noolaan garayno iyo waxaan u qaadan karayna maaha qof kasta halkuu taagan yahay wiil war xagayn u yaacna war xagayn u cararna yaa qof kasta uu yaaban yahay dadku ma waqtigii waalida maxaa dhacay baa la isleeyay marka waxaanu dawladda sharafta leh ka codsanayna arrimaha gudaha ka codsanayna madaxweynaha ka codsanayna in la soo gaaro waxaanu dawladda sharafta leh ka codsanayna haddaanu nahay suuqa gobolnimo biyihii baana lagu xiray maayirada iyo dad dawladda hoose wax allaale waxay hagaajiyeen male waxay kharibeen mooyaane war dawladdu ha naga soo gaadho war suuqa la baabiilayo hoosa loo eego dawladda sharafta leh ayaanu ka codsanaynaa maxaanu waana lagu xiray biyihii meelanu marra ma haysano jeelkana lagu xiray eelka laga dhisay dawladdu ha aragto hoos oo aragto injineer ma jiro injineera ma jiraan nin wax cabiraya ma jiro wax dawladda oo maarta aanu nidhaahno waxay qabanayaan ma arkayno war suuqan ha la eegala baabiyee dadkii laha baabiyeen in badan waanu ka dacwoonay guddi waanu dirnay si walba waanu nidhi guryaha roobkii u dambeeyey way dumi gaadheen oo biyihii baa nagu xidhmay war halkaa u dalooliya baa uneyno guryaha banneeya oo guryaha ayaana biyuhu ku xidhmin dheg baa naloo qaadi waay meeshana waxaa qaabilsan ee aan u dacwoonayna waa dowladda hoose saddex arrimood baanu halkan kaga hadlaynaa maanta gidaarkaa waanu ka hadlaynaa waxaanu leynay biyaha ha laga sii daayo oo biyahana laga furo guryuhu ay naga dumini waxaanu kaloo ka hadlaynaa haddii ilaahu ha keenina dab yimaado guryihii meel loo maro ma laha waxaanu leenahay guryahaana ha la eego oo ha la baadho oo wadooyinkooda ha la eego waa la iswada dul fuulaye meeshii bini'aadanku shaqo ma haye la geli karina ha loo daayo haddii kalena mee haddii hawli nagu timaado meel ha noo banneeyo wadooyinka ha noolo banneeyo waxaanu kaloo ka hadlaynaa wadada imbaka guriga qabyada ee la dhisayo qutarda loo dhisayo xagga bariga wadada ka soo gelaysaanu ka hadlaynaa iyadana wadada baytelmeeya laga aasay baytelmeeyada markii laga aasay waxaanu haddana nagu maqaalaa baytelmeeye kale laga dhisaya annagu kuwa laga haasay inuu iilin mayno kuwa imaka la siinayana xaasidi mayno waxaanu leenahay wadada ha loo daayo sidii dadweynuhu ha maro oo qutradu ha marto wadada halkeeda ha loo daayo baanu leenahay cidda meel la siinayana xusbigani wuu ballaaran yahay baytelmeeyada meel kale ha laga siiyo waxaan intaa raacinayaa waxaanu u cabanaynaa waa dowladda dhexe waxaanu u cabanaynaa waa dowladda dhexe weeyaan hadalka maqla dee waxaanu u cabanaynaa waa dowladda dhexe waxa weeye dowladdii hoose in badan baanu u tagnay afkaygana anigu ula tegey waan iska daayey rag odayaalaan u diray wayna maqli la'yihiin saddexdaa arrimood waxaanu maanta uga cabanaynaa wasaaradda daakhiliga bada saabka howlaha guud oo qorshihii dalkaba haya iyo guddida dabdabiska afartaa qolaanu u cabanaynaa leena war meesha nala eega annaga hadalka iyaga ha maqlina dhib baan halkaa naga haysataa dowladdii hoosena wayna maqli la'dahay war wadadaana ha naloo daayo aqaladana biyaha ha laga furo haddii dab yimaadona halkaa ha naloo banneeyo waa dowladdaa dhexe taanu maanta u cabanaynaa waxaanu intaa raacinayaa
هذه وحي أنو كدم غنو وحي أنو كدم غنو مركنا المغلي وادو هذا أنو قامها ولا تجنو أما مظاهرات تجنو أما أنو قايلينو وحنا لقوا حشيا ما شو دعوته ورمان تانو الدولة دي دعو دعورينا ما تانو إذا بريينا war dawladda hoos waxba maqli weydaha nagu eegina hadaanu qaldanayna noo aqal celiya hadaanu saxanayna meeshan kaalaya wax ka qabta waxa inta raacinaya madaxweynaha isaga ay maka u cabanbayno intaas oo hay'adood baad ka soo qaysa oo shaqada loo diray hadiise ay wax qaba waayaan halkan madaxweynaha kala hadli mayne anagoo isku duuba waxaanu tagayna madaxtooyada horteeda aanu tagayna oo aanu isku shubayna وحرير كوساري سيدو كلا حمسة دباري سوق قوبنيمو إيه مقالة دهار جيسة.